xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ah Waddani Yusuf Nuux Tadhase oo maanta ka soo qayb galay xiritaanka tartanka ciyaaraha ay ka socday garoonka weyn ee Xaji Dahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliilay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland isagoona ku eedeeyay wax ka qabasho la'aan ka jirta garoonada Soomaaliland isagoona sheegay in garoonada qaar ay ku yaala Soomaaliland ay ka baxeen cawsiyo tiro badan waasida hadalka u dhigay waxaana uu sheegay garoonkan aynu Xaaji Daahir aynu joogno muddo ay ugu dambeysay waa nasiib darro cawska ku yaala waad aragtaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaanay nasiib darro ku tahay miisaaniyad baa u qorshaysan ciyaaraha iyo nidaamka garoomada baa waxaad moodaa in dhalinyartii kubadda cagta iyo kuwii basketballka iyo kuwii xiriirada fududba la ilaaway wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha inkastoo ku cusub yahay shaqadan waxaan aaminsanahay inta uu la joogo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Fuad oo kale inuu waxyaalo badan ka caawin doono agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu xaq uma laha inuu inta garoomada tago uu yiraahdo ciyaaraha anaga qabanay isagu national policy-ga shaqo ku leeyeen awdal waa gobol caan ku ah kubadda cagta Soomaaliland waxaanan oran lahaa qurba joogtii aan aqaanay ee dibadii lahaa ee Xasan Farruul lahaa ee Mustafa Xuxuul lahaa dibadii dhamaan dadkaasi ha ka soo qayb qaataan horumarinta ciyaaraha ee gobolka awdal community-guna ha ka qayb qaataan waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha ciyaarta daadihinaya xiriirka kubadda cagta u qaabilsan ee gobolka awdalna waan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan xaq u leenahay inaan ku ilaalino miisaaniyadda halka mariso xisbiga Waddani ma yeelayo inuu gobolka awdal garoomadiisa ay cawsku ay ka baxaan ilaa maanta inaanu tarabun labaad oo lagu qabta aanu lahayn wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxa leenay waa in dib loo eego gobolka awdal Bajmaal Umar Tubeec telefishinka badda Aston 4 TV magaalada Boorama abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee iDahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus